xiisad culus ayaa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Abay mar kalena waxaa laga cabsi qabaa dagaal xoog leh laakiin waxaa soo hadlay Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu eedeynayay inuu ka tirsan yahay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab la shaqeeyo dagaalkii toddobaadkii hore ka dhacayna isaga iyo xubnihiisu ay markaasi iskaashanayeen haddaba Lafta Gareen eedaas waa uu iska naqdiyay si weyn ayuuna u hadlay muxuu yiri waxaan ku hayaa tafaasiil iyo warbixin bari la dhageyso codka Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku diidayo kamid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab xiriir midin ka dhaxeeya maya waa been iyo propaganda iyo hadal aan sal iyo raad lahayn iyo dagaalka oo si xun loo isticmaalayo dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay hore ugu hayeen bay kamid tahay ujeedada waxa weeye laakiin dagaalku markuu ka dhacay ciidamada waxay weerareen gudaha iyo xaafadaha magaalada Baydhabo halka waan isku maalin halka Al-Shabaabna ay weerareen xiriyaha ciidamada gorgor ee banaanka Baydhabo ku yaala labada weerarna waxay dhaceen isku waqti marka ma la dhihi karaa xiriir ayaa ka dhaxeeyay waa been magaalada Baydhabo waa hal magaalo shabaab waa weerari karaan iskooda u weerari karaan laakiin maalinkaas ninta ayada 17kii Agoosto ahayd waxa magaalada Baydhabo soo weeraray way caddahay oo askartii la tababaray oo aad ogtahay waayahay Cabdicasiis Lafta Gareen codkiisa iyo muuqaalkiisa oo dhameystiran buu aan ku hayaa sidoo kale taliya Sandheere oo ahaa ninkii dhawaan iscasilay ayaa mar kale ninka la yiraahdo xilka uu ka qaaday Aadan Madoobe khilaaf culus ayaa ka taagan gudaha maamulkaas isla Sandheere oo Baydhabo ka soo gadooray ayaa maanta soo gaaray magaalada Buurhakabe ee gobolka Abay halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay maamulka Koonfur Bari la magac baxay oo isaguna ka hana qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isaguna dhiganaya dabaaldegyo magaalada marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa calankiisa lagu soo bandhigay mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin ayaa ka qayb galay Koonfur Galbeed waxay wajahaysaa xilliyadii ugu adkaa jiritaankeeda baa leeyahay maamulkii waa si kala siibanaya kaliya Aadan Madoobe oo kursiga ku fadhiyay iyo laba kale inay ku soo haraana laga baqaya sababtuna waxay tahay in qofka xilka laga qaado uu iska dhiibayo garabka Lafta Gareen kuwa kale maamul cusub dhisanayaan kuwa iscazilayaan cid la shaqeysa ayaanba loo jeedin baa la leeyahay Aadan Madoobe waxaan ku soo gudbinayaa tafaasiil arimahaas oo dhan la xiriirto like saar siina share gareek aragtidaadana ka dhiiba saaxib waa mahadsantahay waxaan ku bilaabayaa sida hordhaca codkaba aad ku maqleyseen hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ninka la yiraahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka hadlay in uu xiriir la leeyahay kooxda nabadiidka ayaa sheegay in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan 17kii bishan aan ku jirno Agost 2026 ciidan isaga taabacsan ayaa gudaha Baydhabo weeraray maalin Isniina dagaal culus oo halkaas ka dhacay wuxuu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qayb badan oo kamid ah Baydhabo ay ciidankiisa la wareegeen inkastoo markii dambe dib looga reexay ninka la yiraahdo Lafta Gareen ayaa yiri baahi aan Al-Shabaab xiriir u leeyahay ima hayso waa been iyo marin habaabin ciidankayga bas ayaa weeraray Baydhabo 17kii bishan ayuu si cad u sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen waa hogaamiye muddo ku dhawaad 7 sano ah haystay maamulkaas laakiin sifa aan wanaagsaneyn looga saaray sida la rumaysan yahay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa ninkan u adeegsaday awood hadda waxaa muuqata in markaasi xaaladdu tahay mid culus lana leeyahay ugu dambeyn Cabdicasiis Lafta Gareen eedaas uu iska baryaalay sidoo kale Lafta Gareen inta kuma ekaane waxa uu si cad u sheegay in uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka Aadan Madoobe wuxuu yiri Aadan iyo aniga waa sidina loogu kala baxay cidna kala reebi karto aan Ilaahay ahayn ma jirto leeyahay wuxuu si cad u sheegay in uu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro maamulka Aadan Madoobe isla markaana uu meel la yaqaano uga soo hari doono dagaalkiisa sida uu hadalka u dhigay hadda waxa muuqanaysa marka in wali Baydhabo aysan nabad ahayn maamulka South West Soomaaliya ama maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu wajahayaa khatartan iyo bishii March ee sanadkan markii Cabdicasiis Lafta Gareen oo halkaas isku doortay laga eriyay Aadan Madoobe wuxuu wajahayaa xasarado siyaasadeed oo isdiidan saraakiisha ciidanka ayaa iscazilaysa maalinimadii shalay waxa iscazilay taliya Sandheere oo kamid ahaa saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed kuwooda ugu muhiimsan laakiin shalay markii xilka uu ka tagay kadib maanta hogaamiye Aadan Madoobe ayaa xilkii ka qaaday waxaana maantaba isla sarkaalkaas uu gaaray magaalada Buurhakabe habeennimadii xalay ahayd ayuuna soo guuray xilkaas inkastoo uusan baahin muuqaalka iscasilaada xaaladda Koonfur Galbeed ayaa wiji kala hadana yeelatay inkastoo la leeyahay markasta ahi maamulkaasi wuxuu ku jiraa faduul iyo khatar isaga u gaara
maamul la magac baxay koonfur bari ayaa lagu dhisay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaana wararku ay leeyihiin waa maamul kale oo koonfur galbeed ka go'ay Aadan Madoobe cid la shaqeysay ayuu leeyahay waxaana muuqanaysa in xaaladdu tahay mid quusa calanka maamulka la magac baxay koonfur bari ayaa lagu soo dhaweeyay mas'uuliyiin dowladda federaalka ah oo ka tirsan federaalka oo gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaana lagu leeyahay Marka waxay iska diiday kasii mid ahaanshiyaha maamulka koonfur galbeed waxay u muuqanaysaa xaaladdu in ay tahay mid quusa isla markaana deegaano ka tirsan Baydhabo ama deegaano ka tirsan koonfur galbeedba ay wajahayaan xaalad aan inaba caadi ahayn haddaba xalka muxuu ku dambeyn doonaa ayaad isleedahay ahaan aragtidaada noo reeb waa maasantahay geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago muqdisho weli waxaa ka taagan dhulboobka sarihii caymiska cagaftii idmaneyd ayaa ku jirtaa la leeyahay kaliya xaafadaas maaha xaafado kale oo ka tirsan gobolka Banaadir waxaa si isku mid loo geliyay cagaf iyadoo oo biliqada iyo barakicinta lagu eedeynayo madaxweynaha dalka ugu sareeya Xasan Sheikh Maxamuud la isaga maharayo hadii aysan cadaalad soo qabanna waxay noqon doontaa inaan inagu soo qabanno ayuu yiri Suldaan Qorane dhulboobka xarkaha ayuu goostay maanta dariiqyada iyo geedaha hoostooda dad nool ayaa daadsan mana aha wax la aqbali kara ayuu suldaanka hadalkiisa intaasi ku sii daray madaxweynaha mudxiliidkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud waxa ugu badan ee lagu eedeeyo waa boobka dhulalka danta guud dhaca baada iyo kun dhibaato kale oo lagu eedeeyay isaga iyo xukunkiisa oo la leeyahay dhibaatada noocaasa ayay bulshada ku hayaan hadda waxaa muuqanaysa marka in xaalka uu yahay mid allow sahla isla markaana dadka Muqdisho ay wajahayaan xaalad nololeed oo adag saraha caymiska Buulo Eelay Buulo Axmed Cabdalle oo dhamaantood ka tirsan gobolka Banaadir si gaar ah degmooyinka waa Bari Kaaraan Yaaqshiid iyo xaafado kale oo isla gobolka Banaadir ah qaxaya barakac ayaa ka socda dadka dhirta hoostooda ay jiifaan ma heli karaan guryo hooyooyin caruura kuwa gabla aan raahda ee hooyooyin aan lahayn caruur kuwa caruurtooda furimaha dagaalka jiraan oo askar ay yihiin dad maato iyo birmigeedo u badan ayaa guryaha dawladda laga barakicinaya waxaas ugu dareyd maamo xogteeda aan helnay toddobaadkan oo laga barakiciyay carwadii hore ee qaranka ee Taleex sanadii hore oo iyadu ahayd hooyo indhala dhowr 80 sano jira wax u wada uusan ilaahaysin nin sarkaal oo ka tirsanaa dawladii dhexe ayay u dhaxaysay ninkaas ayaa haystay dhul qol iyo maxaan ku yiraahdaa barandadiis isku go'an uga dhisnaayeen waa la dumiyay urku taalada ee warbixinteeda maamadaas ugu reebto waxa kamid ahayd in ay tiri hooyo hadii halkan la iga raro dadka dariska umba hadda wax ay keeno iga warqabay tiri hadaa xanuunsanayo hadaa caafimaad qabo hadaa cunto u baahanay iyaga ay kaan hadii dadkii la raro ani hadii dhulkayga la iga dhaaf xataa macna ima sameysay tiri sababtoo wiil ii shaqeeyana malihi ninkayga waa hor u geeriyooday walaal malihi waalid ima joogo indhaha waa la ahay da'daas waa jira ma socon karo waa calool xumo iyo urku taalo mid igu dareyd waa mid kamid warbixinada aan halkan ku baahinay ee aan ugu qareemayna ama aan ugu doodeyna maamadaas oo wali aan cadaalad helin waxa muuqanaysa marka in shacabka Muqdisho ay dhexda u galeen madax aanba ka naxayn oo madaxdaas oo danahooda kaliya eeganaya haddaba muxuu ku leeyahay xalka Soomaaliya ka aragti dhibo like saar siina share garee waa mahadsantahay saaxiib